xildhibaan maxamed abuukar oo ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliyeed una dhashay digil iyo mirifle qoomiyadda mainland isla markaana ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha state-ka mainland ee uu hoggaaminayo abdicasiis xasan maxamed lafta garen ahaana saaxiibka dhow ee madaxweyne lafta garen ayaa shir jaraa'id isaga iyo macnihii shakhsiyaad kale ka soo muuqday saacadihii ugu dambeeyey xildhibaan maxamed abuukar wuxuu tilmaamay in hadday yihiin iyagu beesha laysaan oo ka tirsan digil iyo mirifle qowmiyadda mainland abdicasiis lafta gareen isagoo adeegsanaya ciidamada xoogga soomaaliya iyo kuwa daraawiishta uu amar ku dhiibay in la xasuuqo beesha laysaan la taargetgaraysto ama la bartilmaameedsado isla markaasna waxa uu tilmaamay lafta gareen iyo ciidamadiisu in ay kufsi u geysteen laysaan gabdhahooda hooyooyinkooda macnihii ay kufsadeen oy jir dileen oy laayeen oy xasuuqeen sidaasuu sheegay xildhibaan maxamed abuukar waxaana intaas uu ku daray xalka inuu yahay in ciidamada berdaale laga soo celiyo oo ma arkaysa meesha joogaa isla markaasna ma arkaysa doorasho deg deg loo qabto furan haddaba inahaasi markaan isdultaag aan ku samayno xildhibaanku macnihii waxa uu tilmaamay in gabdho iyo ma arkaysa hooyooyin ciidamada dowladda mainland lafta gareen macnihii hoggaaminayo in ay kufsadeen oo weliba qabiilka laysaanta ay kufsadeen hadalkaasi hadduu run yahay iyo haddii kale waxaan u dayn doonnaa dadweynaha soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed sidoo kale waxaan laxan keliya aan saaraynaa in ujeedka uu ahaa macnihii doorashadan in lagula dagaalamo marka siyaasadda in la qabiileeyo aad baa looga qurux badan yahay sida caamka ah waxaana muuqanaysa in bahashan ay siyaasadaysan tahay laga hadlinayo maxaa isku xiray isbaarada berdaale maantay in owliye laga dhigo iyadoo kii naadinayay maanta uleeyay waa lay khalday oo idaacadaha aad ka aragteen marka aan idiin sii daayo xildhibaan maxamed abuukar iyo weliba shakhsiyaad ma arkaysa macnihii sheegtay inay ku qabiil yihiin oo shaashadda ka soo muuqday waxaana warka ay u dhigeen sida aad arkaysaan bismillaahi raxmaan raxiim jamhuuriyadda federaalka soomaaliya muqdisho taariikhda 13-bishii 5-2024 kulamo wada tashi ah oo magaalada muqdisho ugu socday muddo toddobaad ah xildhibaanada siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha laysaan oo looga hadlayay guud ahaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan weerarkii uu dhowaan degmada berdaale ee gobolka baay uu ku qaaday hoggaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee koonfur galbeed oo sifo sharci darro ah u adeegsanaya ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa daraawishta koonfur galbeed kulamada ayaa lagu gorfeeyey baaxadda xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee lagula kacay muwaadiniinta ku abtirsada beesha laysaan ee isugu jira dilalka qorshaysan kufsi xarig joogto ah iyo is-hortaag lagu sameeyey fursadaha shaqooyinka iyo mashaariicda horumarineed 2018 sidaas daraaddeed beeshu waxay soo saartay qodobadan soo socda kow beesha laysaan waxay cambaaraynaysaa weerarkii qaawnaa ee aan geed looga soo gaban ee hoggaanka koonfur galbeed ee muddoxileedkiisu dhammaaday December 2022 ee ku qaaday degmada berdaale ee gobolka baay taariikhdu markay ahayd 5-bishii 5-2024 isagoo adeegsanaya ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kuwa qaybta 6-aad ciidanka booliska soomaaliyeed qaybta gobolka baay nabadsugidda koonfur galbeed ee federaalka iyo ciidanka asluubta soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa daraawishta koonfur galbeed soomaaliya kuwaas oo gurigiisa ku dilay marxuum malaaq manuur yuusuf maxamuud oo ahaa malaaqa malaaqyada degmada berdaale isla markaasna ahaa malaaqii beesha laysaan ee degmada berdaale ee gobolka baay nambar labo beesha laysaan waxay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa dhammaan qoyska qaraabada ehelada iyo guud ahaan bulshada degmada berdaale gaar ahaan beesha laysaan meel kastoo ay joogaan ee uu ka baxay marxuum malaaq manuur yuusuf maxamuud oo ciidamo ka amar qaata
عبدالعزيز لفت قرن أي قريسة كدلين لحدي بشي شناد لابكون لاباتاني أفر بيش الليسان وحي عدسانيسا مدحوينها بيش الليسان وحي كا عدسانيسا مدحوينها جمهورية دا فدرالك الصوماليا قدوميها برلمان كا فدرالك الصوماليا إيو رئيس الوزراء حكومة دا فدرالك الصوماليا إن ديك مدى برداري لغاسو عليو عيدمدي كدولي سيدو كالينا حريد دو دل سيو دمان تدكي كوحر حرنا مغالوين كا بايدابو إيو بردالي ee isugu jiray nabadoonada iyo hooyooyinka iyo dadka shacabka ah ee isla markaana si degdeg ah loo horgeeyo maxkamad sharci ah kuwi ka dambeeyay dilkii marxuum malaaq manuur yuusuf maxamuud iyo sidoo kale barakacinta gobood falka ka dhacay degmada birdaale number 4 beeshu waxay xasuusinaysaa una cadeynaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية يو قدوميها برلمان فدرالك الصومالية يو صاحبة الصومالية دي بيش عالمك ان ديب اعياد دورشوينك دولد قولتها كونفر قلبيت صومالية اي فرصت اسيسي حقانك مدحليت كيسو دمادي ديسمبر لابكن لاباتن يلاو انو عرقل ديو هولقالك لغولد دقالما يو خواريكتا او ديار قروغ دورشوينك نوفمبر لابكن لاباتن يأفر iyo guud ahaan xasiloonida gobolka sida daraadeedna loo baahan yahay in la qabto doorashooyin madax banaan daahfuran isla markaasna waqtigoodu ku dhaca November 2024 taas oo ay tahay halka kali ah ee ay ku kala badbaadi karaan reer Koonfur Galbeed number 5 beeshu waxay ka digaysaa awaaqibta ka dhasha xurinta culada sokeeye iyo isla markaasna isku horgeynta shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed sida degmada Baydhabo degmada Baraawe degmada Qoryooli degmada Walaween degmada Diinsoor degmada Burhakaba iyo martii ugu dambeysay oo 5tii bishan lagu duulay degmada Birdaale degmooyinkaas oo dhamaantood bulshadii degnaa ee maamulka waqtigiisu dhamaaday isku diray dad shacab Soomaaliyeed badan ay ku dhinteen kuwo badan ay ku barakaceen hormaradii iyo deegaan xasiloonidii ka jirteena lagu baabiyay number 6 ugu dambeyn beeshu waxay ugu baaqaysaa dadka reer Koonfur Galbeed inay isku duubnaadaan kana feejignaadaan kala qaybinta iyo hagardaamooyinka uu ku cimri dheereysanayo hoggaanka Koonfur Galbeed ee uu waqtigiisu dhamaaday iyo qorshayaasha siloon ee lagu ragaadinayo dagaalka ay dawladda federaalka iyo ciidamada difaaca shacabka kula jiraan khawaarijta waa maasinti
السجالي السجالي السجالي.